dowladda Mareykanka ayaa waxay markii ugu horeysay shaacisay xogta la xiriirta inay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya, sidoo kalena weeraro ka fuliya dalalka dariska la ah ay bilaabeen adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah, gaar ahaan aaladaha daroniska. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu la wadaagay xogta ah in ay Al-Shabaab iminka bilaabeen adeegsiga tiknoolajiyadda si ay u fuliyaan weeraro dhibaato badan ay ka dhalan karto. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay jiraan shaqsiyaad qaab ganacsi ah ugu fududeeyay inay helaan agabyada casriga ah sida maadooyinka kiimikada ee qaraxyada laga farsameeyo, iyo haatan oo la baahiyay xogta sheegaysa inay heleen diyaarado daroon ah oo sahanka ka qayb qaata, loona adeegsan karo weeraro halistooda wata. Jeffrey De Laurentiis, oo ah la taliye sare oo ka tirsan xafiiska ergada dowladda Mareykanka u fadhida Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay haatan isticmaalayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroniska loo yaqaano si ay u sahmiyaan una helaan xogaha sirdoon ee ku saabsan bartilmaameedyada u nugul si ay weeraro macquul ah uga fuliyaan. Weerarkii ugu dambeeyey oo ay Al-Shabaab ku qaadeen hotel Xayaatkaasi oo qaatay muddo ku dhow 30 saacadood, ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in ururka ay adeegsadeen tiknoolajiyadda casriga ah si ay weerarkaas u fuliyaan, isla markaana howlo badan ay ku fududeeyeen. Shirka Golaha Ammaanka ee ka hortagga argagixisada oo 31-dii bishii Agoost lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu martigeliyey dowladaha Kenya iyo Imaaraadka oo ka mid ah xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay inay si dhow ula shaqeynayso dowladda Kenya, waxa ayna ku ammaaneen kaalintooda ku aadan sida ay uga qayb qaateen ka hortagga falalka argagixiso. 4-dii bishii November sanadkii 2020 ayaa warbaahinta gudaha ee Soomaaliya waxa ay heleen xogta la xiriirta in ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku qabteen diyaarado daroonis ah, kuwaasi oo tira ahaan la sheegay inay gaarayaan ilaa 6 diyaaradood oo daroon ah. Wixii xilliga ka dambeeyey waxaa soo baxay warar kala duwan, inkastoo markii dambe xildhibaan hore Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi uu sheegay inuu isagu lahaa diyaaradaha daroniska ah ee nabad sugiddu ku qabteen garoonka Aden Cadde ee Muqdisho. Xildhibaan Zakariya ayaa sheegay in diyaaradahaas daroonka ah uu isagu dalka keenay qorshahooda uu ahaa in loo isticmaalo in beeraha looga buufiyo cayayaanka. Wixii xilligaa ka dambeeyey lama helin xogta diyaaradahaas daroniska ah, iyadoo ay dowladda Mareykanku shaacisay markii ugu horeysay xogta la xiriirta inay Al-Shabaab haystaan diyaarado daroon ah oo sahminta loo adeegsan karo si ay weeraro u fuliyaan. Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah, waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhaweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar alaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in waqti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 6 ilaa 9 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkii leh qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba, Qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah. Qofka barakaca ah oo ka soo cararay, naftiisa la soo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo. Qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Hadduu uu meesha markuu soo dego wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la degaa dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go'aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil u yahay ama gacan ugu hayo, haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahayna warqaddii milkiyadda ay laga hubiyo, taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono colad loo fahm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si kumelgaar uu kareeyey, hadduu usoo baahdo waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa ama 9 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga diray laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaano kale uu deyn ka qaadan jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad derbi jiifa, iyadoo waxbarashona haystay meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaanay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo. Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyay hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO.